amni loogu soo dabaali lahaa loogana adkaa lahaa kooxaha khawaarijta iyo cid kasta oo lid ku ah in soomaaliya horumar ay samayso maalgashi caalami ahna ay hesho madaxweynaha oo dul istaagay muhiimada goobta istraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeenna iyo kororka joogtada ah ee dadka soomaaliyeed ee horumarka ka sameynaya ganacsiga caalamiga ah ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududaynta ganacsiga soomaaliya iyo sacuudiga ay mudnaan gaarah siinayaan dowladana ay diyaarisay sharciyo dhaqangal ah oo loo marayo xanaanka maalgashiga madaxwayneha ayaa sheegay inuusan jirin xilligan xilli uga wanaagsan in la maalgashado soomaaliya sababtan waxay tahay dowladda iyo dadka soomaaliyeed oo si wada jirah u qaaday tallaabooyin u helinaya maalgashiga madaxweyne xaassheekh ayaa bogaadiyey dadaalada madaxda dawladda sacuudiga iyo shirkadaha dhaqaalaha dalkaasi ay ku bixinayaan ka miri dhalinta qorshaha isdhexgalka dhaqaalaha soomaaliya iyo sacuudiga si xal waara loogu xelo aafooyinka dib u dhigay nolosha erabtirka saboolnimada iyo xaqiijinta higsiga horumar waara oo loo dhan yahay